Barasaabka ismaamulka Mandera Mudane Maxamed Aadan Khaliif ayaa fariin cad u diray dowladda Itoobiya iyo ciidamada ku sugan xuduudaha asagoo ka dalbaday in marnaba aysan u isticmaalin Mandera goob ay kaga taageeraan ciidamada Jubbaland. Hogaamiyaha Mandera ayaa carabka ku adkeeyay in arrimaha amniga iyo siyaasadda Jubbaland ay leeyihiin wadooyin kale oo sharciya iyo xuduudo kale oo Itoobiya u mari karto, balse aan marnaba la aqbali doonin in Mandera laga dhigo xarun lagu taageero ciidan ka tirsan Jubbaland. We want to also ask our Ethiopian neighbor, please. Dariskeena Itoobiya waxaan leenahay fadlan arrimaha Mandera ka fogaada oo faraha naga qaada. Haddii aad rabtaan inaad taageertaan ciidanka Jubbaland, waxaa jira xuduudo badan oo aad mari kartaan. Mandera uma soo mari kartaan, ma aha xarun lagu taageero Jubbaland. Don't use Mandera town as a support base. Hadalka barasaabka ayaa ku soo beegmaya iyadoo xiisad siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo xuduudaha u dhaxeeya Kenya, Itoobiya iyo Soomaaliya, taasoo shacabka Mandera ay ka muujiyeen walaac la xiriira amniga iyo xasiloonida gobolka, iyadoo gobolka Gedo ay isku hayaan ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland.